Somali software.blogspot.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waa cashirkii saddexaad ee blogger aan uga hadli doono maanta sidee aad ugu bedeli kartaa template website-kaaga. haddaba maanta cashirkeena muhiimadu wuxuu yahay sidee aad ugu bedeli kartaa template website-kaaga. marka hore website-kaaga ayaad soo kicinaysaa. sida hadda ujeedaan waa control panel-ka laga xukumo website-kaaga. new post marka post aad soo gelinaysid waxyaabo dhan waa mawduucyo aan ka soo hadlaynay weegi hore ama cashiradii hore qofkii la socotay ayaa dareemi karo. marka website-keeni cashirkii labaad ee weegi hore baxayay waxaa ku baranay sidee aad u soo geli kartaa website-kaaga qoraal text qoraal video sawir iyo edit sidee aad u soo bixi kartaa iyo linki. haddaba waxaa qoraal soo gelinay sawirkii aan soo gelinay, waxaan soo gelinay linkigii ayaan soo gelinay, waa kana videogii ayaan soo gelinay, editna waan ku soo gelinay website-keena. marka qoraal maanta ma ahan cashirka. muhiimadu waxa weeyaan sidee aad u bedeli kartaa template website-kaaga. template-ka sida home, wararka, newska, saas oo kaleete inta title menu bar inaad ku suubsatid. marka hore waxaa u baahan tahay inaad template soo degsatid. googlaha fur, waxaad dhehaysaa website-ka caanka ah waa Koyabi template. website-kaas inta badan ayaa template-daha laga soo degsadaa. template-ka aad rabtid ayaa soo dejinaysaa. kan tusaale kan ayaa soo degsanaynaa. new tab markaan dhahno automatical page-ka marka imaano waa kana. waxaan dhehnaa taa u baahan tahay Koyaha website-kiisa caanka ah waa kana. website hindi ah. kuwaanan template-dahan qadka in yar iga culus. template-dahan dhan waa qaadan kartaa. nooca doontid ayaa mid ka qaadan kartaa. kan ayaan qaadanaynaa maanta. click nagu sii. waxaan dhehnaa download waa kana. waa soo dejiyeynaa. automatical waa soo degayay. okay, explorer-ka fur, download tag. failkii weli sooma degan, waa kana soo degay. rar ku fur. automatical waa ujeedaan. sidee aad marka u bedeli kartaa marka muhiimada waxaad tagaysaa halkan. waxaad ka tagaysaa template. control panel-ka markaa soo gashid ayaa website-ka blogger-ka kadib waxaa kasii dooran doontaa template. waxaad dhihi doontaa edit template. waad bedeleysaa. sidaad aqaanay html-kii ayaa soo kacayo oo waa html code-kan. marka waxaa u baahan nahay aniga kii hore file explorer-ka noo fur, download-ka tag. kan marka waxaan ka dhigaynaa waa furaynaa, rar baa ka dhigaynaa. kadib click sii fur. waxaa ka qaadanaynaa midka ku save garaysan xml. muxuu ku save garaysan yahay xml. kaas ayaa laba jeer click siiyeynaa. notepad ku furinaynaa. control a control c baan dhehaynaa. then waxaan imaanaynaa blogger-ka. blogger waraaqadan cad ayaan all select all la dhehaynaa. control a aad taabeynaa. then waa iska tirtiraynaa. kan ayaan paste ku dhehaynaa. kadib save template. waan save garaynaynaa template-keena. waxaa save garaysmo. automatical waa save garaysme. halkaan imaw marka waxaan dhehaynaa refresh tijaabo.blogspot.com. refresh baan dhehnay. muxuu noqday template-kii oo soo qaatay automatical. soo maha automatical template-kii woo qaatay. meeshaan si aad ujeedaan menu home bis ayaa jooga.
kuwii kale way maqan yihiin. marka nooca doontid waa ka shaki kartaa. marka anigu waxaa ii diyaarsan waxyaabo badan ayaa ii diyaarsan template badan oo website-ka somalisoftware.blogspot.com oo halkan aad ka heli doontiin meesha download-ka ah. saa darteed marka template-ka aan saari doono waa template iska easy ah. kan baan saarayaa. kan baan kacsanayaa Ctrl A Ctrl C ide then blockerkii mau control panelkiis ka delete garay Ctrl V ide ay template oo saara kartaa. hadda template-ki waa bedelnay. kan ayaa isla markii soo qaadan ka waran kan soo gashan waxa weeyaan waa kan template saas ayaa loo bedelaa. inta barnaamijyadan oo kale aan ku kulmi doono aniga Maxamed Abuukar Abduqaadir Dal Nuursha sidaas iyo amaana Allah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.